Minika Minikino wa, a channel kana wa channel kino. Welcome to our channel. Please subscribe, like, share, comment. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. And salam ashabta middle badun kikajuktan. Minika Minikini wa channel kana channel kino wa so doa the mantina. That can go subscribe, like, share, comment in order. That can really jogina like, comment, share. Ada yo masantin mantam hiding higher. We hiding higher, leading higher. Maanta waxaan rabay inaan maaragtay idinka faa'iideeyo dadka haasto Samsung Galaxy dadka haasto insha Allah ama LG ama adi wax walba Samsung ku saabsan insha Allah sida loo soo degsado mana ken masterka sida loogu bixiyo marka insha Allah waxaan tageynaa hadda ken masterka insha Allah ken masterka imaanay waa kan dufanay marka sidaa u jeedaanba kan masterka waa u jeedinaa maleena kan masterka maxaa ku qoran waa kana magacaas ku ku qoran soo ma watermark marka waxaan rabnaa inaan ka saarno ka remove kareeno marka waxaan sameynaynaa insha Allah kan dan waan ka bixayna appkaas dan ayaan delete kareeneynaa ma rabno waan delete gareynayna appkaasdan waa delete gareynayna insha Allah ma rabno okay hadda marka waxaan aadeynaa google chrome ka ayaan aadeynaa google chrome kan imaanay marka google chrome markaan imaanay hadda ayo baana inta geliyay laakiin saad waan ku soo celinaynaa waxaan gelinaynaa meeshaan ken master waa ujeedinaa maleena ken master no watermark waa ujeedinoo meeshaas ayaan ku dhufanaynaa ama kanaan ku dhufanaynaa laba kuli buu shaqeynaa marka kanaan dooranaynaa marka waa ujeedin meeshaan joogno soo ma marka meeshaan hoos aadeysaa hoostaanad soconeysaa kadib waxaad ku dhufanaysaa meeshaan oo dhahayo go to download page okay meeshaas ayaan ku dhufanaynaa haddana hoostaana imaanaynaa insha allah waa ujeedin moo meeshaas ayaan ka dooranaynaa saddex meel waaye waa isku mid laakiin kaas kor ayaan ka dooranaynaa insha allah marka meeshaan haddana ujeedin download uu yiri waan download gareynaynaa marka hadda wuu noo soo degooyaa marka waa arkaysaan insha allah open waa kay marka meeshaas setting oo dhahayo inaan doorano waayo okay settingka meesha dhahayo aadeyna marka settingka marka aadno meeshaan waa ujeedimo meeshaan ayaan taabanayna onaan ka dhigayna hadhow okay ayaan dhihina hadhow meeshaas installka dhahayo ayaan taabanayna ujeedimo installka meesha dhahayo ayaan taabanayna marka waxaa arkayseen watermarkas dhan inuu maaragtay ka bixi doono ayaa arki doontiin insha allah aniga wuu ii degsanaa laakiinse idinkiina idin tuso ahaana u tirtiray hadda dan waan kusoo celi marka meeshaas open ayaa taabanaysa waa kay ken masterkii aanba haysana saan ku haysana mujidino kan wax waaye hooshooda bas ku weydinaayeen in order to provide video editing function can master need to be able to access your device wa ogolaane wa allow ayaa leedahay haddana allow ayaa leedahay marka hadda waa kana waa imaan hojeedin soma soo marka meeshaas ayaan aadeynaa meeshaas ayaan ku dhufanaynaa insha allah waa ku dhufanay marka meeshaan aksii aadeynaa maxaa yeelay videoyaalka markaa rabtid dhir dhir video ka adeeg quality-ga fiican oo kanaa laga doortaa.
Scream kemana ini kue nado, o white ahado, kasan doran. Oke, marka din tama imano anaga, meshas ayan tawane na, meshas ayan tawane na video yang rubna inan meshan so degan, oke. Oke, video gen so kada na marka. Oke, marka video gas ayan so kada na inshallah. Marko kas o kanan qaadanayna ma aqaan si wax iga noqdo meesha san ku dhufanayna haddana meesha san ku dhufanayna marka waa kan video marka meesha score ayaan taabanayna waa taabanay marka meeshaasan taabanayna insha allah waa kaa ujeedin marka hadda meeshaan ujeedin maqasta meeshaas maqasta waxaa lagu jaraa videoga marka haddii aad rabin halii rabin ayaa ka bixinaysaa waa kaad videogan haddaan rabi video kale inaan sameeyo marka meesha adiga rabin ayaad ka jaranaysaa videogaaga okay marka intana gey halahaan ma rabi oo kale ka dhig meeshaas maqasta aan taabti maho waaba ku jira hadda marka may maqasta hadda ku dhufanaa sorry soo marka meeshaan ujeedin meeshaan oo dhahaayo split aad played meesha dhahaayo ayaan taabanaynaa marka wno waa jarnay mujeedinoo waa jarnay marka waa jarnay hadda wuxuu ku highlight garay macnaa uu ku calaamay videoga kulligiis hadda marka meeshaan deleteka haddaan aadna iska tirtirno videoga dhan oo fiicnaya naga baxay marka iska hubi kan jaala ma marsano hadda jaalahaas macnaha intina keentidaa la rabaa kii aad bixi rabti le taabanaysa waa ku celinay laba mar hadhow kan aad rabtaa inaad bixiso maoo marka meeshaas deleteka ayaad taabanaysaa waa kaas waa ku dhufanaysaa waa la jari waa kay okay haddana haddaan rabo ilaalaa inaan jaro haddana waa soo socona waa soo socona halaas haddana inaan rabo macnaha halii rabtid aadii jarani dhexda waa ka jaran kartaa sidaa rabtidno soo hadda haddiin rabo haddana sawirkan taabana okay videogan taabana hadho haddana maqastan taabana haddana waxaan taabanaa split si haddiin intusi leban soo marka in taabto waaka haddan videoga haddaan rabo ka inaan bixiyo delete aan leeyahay waa tirtira meeshaasaan ka tirtira haddaan videoga intaan aan rabo oo kan aan rabin kanaan soo taabana waakaas kanaan iska tirtira meesha laga tirtira haddana waakaas okay waa tirtireena marka kaas waa fantina umaleyna marka meeshaan video ma ujeedin wax keen master aan ugu jeedin mayda videoga caadi la idin tusinayay ina maaragtay sida u jarjaranaysay waxaas laakiin darsigeena maanta wuxuu ahaa keen masterka habka loogu saaro marka kanaa soo degsanaysaan google chromeka soo degsanaysaan sidaan u duubayna waa aragteen marka insha allah oo la socda saas ayaa loo sameeyaa asxaabta way fanteen amalena marka haddana waxyaabo kale waa soo socdaa insha allah waa sameyn doonaa waxyaabo kale sida reactionka loo sameeya hadda rabaa inaan ka shaqeeyo kan horta waa ka arka insha allah marka ii baashaal asxaabta haddii any question aa qabtaan commentiga iigu dhaafa kan waa habka samsunga loogu saaro haddii iphone aa rabtidna waa soo geli doonaa insha allah sida habka loogu bixiyo ayaan maaragtay idin tusi doonaa maalin kale ayaan soo sameyn doonaa marka waa ka asxaabta meeshaa rabtidaad ka jaranaysaa videogaada hadda waa ka lahaanaan rabaa inaan jaro labadan gabal labadaas gabal inaan ka gooyaan rabaa waa taabana videoga maqastan taabana marka saas waa asxaabe saas le loo sameeyaa labadaas xabbaro inaan rabaa inaan ka jaro maqastan taab
tawana, makastan tawana, kedip sulit, wakai wajar, mesha rawi nanjur asabuku adi wakai, ked badi mesha delete kan tawana, besas lewai, reaction ke markana samen don inshallah markale, marka video markasa usamesan isit, biswa inshallah. Alana u baha inshaAllah alana ku soo gabagabeyna marka waa ka asxaabi ka faa'iideysta sida loogu bixi kara masterka macnaha watermark waa ka hadda power direct taasan waa jira sida loogu bixiyasana waa saas camal loo sameeya marka inshaAllah waa ka faa'iideysa waxaan inshaAllah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.